taliyaha ciidanka booliska magaalada Johar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen aabaha wiilkiisa dilay laguna qabtay tuulooyin hoos yimaada magaalada Johar. Waxa uu sheegay in shalay markii uu dilka geystay uu goobta ka baxsaday isla markaana howlgal ay sameeyeen ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen. maanta waxaa shirkina jiraa ku saabsanay oo saxafada iyo kullu aan la wadaagnay iyo hay'adaha ay khusayso hay'adaha amniga waxaa dhacday xaalad dhacday oo ka dhacday degmada Johar gaar ahaan xaafada Horseed aabba ayaa wiilkiisa ku dilay xaafada bacdi shida watacab murigan tagnay waa raadinay ninkii xalay xilli adiga 11 saac habeen waa inuu suro gashanaa soo qabanno ninkina saldhigu ku xiran yahay wiilkii meydkina waa yaalla insha allah wixii dambo soo baxanay waxaan la wadaagi doonaa saxafada iyo maxkamadda ay khusayso dowladda yar insha allah Cismaan Ibrahim waxa uu shalay galab wiilkiisa curadka ahaa oo la oran jiray Ibrahim Cismaan Ibrahim uu ku gowracay magaalada Johar. Falka naxdinta leh oo ka dhacay laanta faanoole ee xaafada Horseed ee degmada Johar ayaa waxa isla goobta ku geeriyooday Ibrahim Cismaan oo ahaa wiil 14 sano jir ah. Lama oga sababta keentay in aabaha dhalay wiilka dhalinyarada ah uu mindi ku dilo, waxaana falkan uu yahay mid ka mid ah falalka naxdinta leh ee soo mara magaalada Johar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Abdi Asar Guuleed, Shabelle TV.